waxa saaka halkan waa maxkamadda gobolka Togdheer si rasmi ah loogu ansixiyay 13ka xilibaad ee ku noqon doona bulshada gobolka Togdheer dawladda hoose 13ka mudane ayaa goobjoog u ahaa ansixintooda waxaan halkaas ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu ansixiyay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 6-aad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 30-kii bishii 5-aad 2021 laguna dhawaaqay 4-kii bishii 6-aad 2021 wuxuu go'aamiyay in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guuleysteen xubnaha kala ah 1 xisbiga UCID magaca iyo lambarkii ku tartamayay iyo tirada codkii uu helayba 1 Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi Jaamac ku tartamayay lambarka 111 kuna soo baxay codka 5,079 cod 2 Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ku tartamayay lambarka 104 kuna soo baxay codka 3,244 cod 3 Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryar kuna tartamayay lambarka 111 kuna soo baxay codka 3,198 cod 4 Farxaan Cilmi Caalin ku tartamayay lambarka 115 kuna soo baxay codka 2,574 xisbiga kulmiye 1 Axmed Ducaale Shire Jaamac lambarkiisu ahaa 2,3 kuna soo baxay codka 3,705 cod Khaalid Xasan Diiriye Gaadaale lambarkiisu ahaa 2,5 codkiisuna ahaa 3,652 Aadan Xuseen Maxamed Mire ku tartamayay lambarka 2,1 kuna soo baxay codka 3,255 cod Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Darbaan lambarkiisu ahaa 2,2 kuna soo baxay codka 3,097 cod xisbiga wadani Muuse Umal Abees Giire ku tartamayay lambarka 3,8 ku soo baxay codka 6,258 cod Suldaan Jaamac Nuux Cali ku tartamayay lambarka 3,13 kuna soo baxay codka 5,808 cod Maxamed Xirsi Axmed Wacays ku tartamayay lambarka 3,6 kuna soo baxay codka 5,907 cod Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Nuur lambarkiisu ahaa 3,4 codku ku soo baxayna ahaa 4,777 cod Mustafa Maxamed Muuse Qaasaal
أما قاسالي لمبر كيسو أها صدح أبر سقال عدك أو كسو بحينا أها أفركن سقاشا إيالبا عد حالك وحكو أج حبناها صدح ده حسبي ككوبان ee ku guuleystay inay ku fariistaan 13 kursi ee golaha deegaanka ee degmada Burco geesta kale iyaguna waxa halkaas 13 xildhibaan ee gobolka Togdheer saaka loo ansixiyay kala dardaarmay gudoomiyaha gobolka Togdheer xogayaha dawladda hoose degmada Burco taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda Rafaanka ee gobolka Togdheer hadalladoodina waxa kamid ahaa qodobka 26aad ee xeerka gobolada ee degmooyinka u dhigaya in qof ka soo xubin gola deegaana oo ku soo baxday natiijadan hantidiisa maguurtada mood iyo nool la diiwaan geliyo waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa barbarkay ka baxdo waa Bakayle Qaleen Burco Burco midaysan Burco cagaaran Burco gacmaha haysata Burco walaala ah Burco mataqaana say maanta way wanaagsantay ka sii wanaagsanaata ayaanu mid ka rajaynaynaa waxaan idiin sheegayaa marka hore 13 xildhibaan ee maanta golaha deegaanka ee degmada ka soo baxay bani aadan ma dooran dadku sababtuun baa ilaahay u diraya waxa idin doortay ilaahay baa idin doortay waxaanu haddana nahay bahda garsoorka ku soo gabagabeynaynaa ciddan la doortay ee shacabigu kalsoonida siiyay ee degmadani ee 13ka ah ee maanta maxkamadda gobolku ansixisay waxaan leenahay war dadka idinka idin soo xushay ee walaalihiinii aad la barotamasan idinka dhex saaray culays baa idin fuula ilaahay barya dadka idin doorteena daacad ugu shaqeeya nabadgelyada waxaan leeyahay dadweynuhuna aad bay noola shaqeeyeen xildhibaanaduna aad bay noola shaqeeyeen kaliya waxay noo hadhay intan dhaarintii inta hadda socota xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group